tashi loo bogey burcad la moodo baytki brodiima ku haysa haye aan ka soo noqono in heestaasi canaanta ahayd iyo waliba abdirahmaan in walaashay ka wasarba agteeda fadhida in walaal horta soo dhawow cid wanaagsan baan ku leeyahay in waa barnaamijku ugu horeeyay wada qaadanay labadeena ku filaya in aad baan ku faraxsanahay waliba munaasabad ciid ay tahay in waan kugu soo dhaweynayaa qurxay in barnaamijkan BC24 iyo waliba daahfurka barnaamijkayga oo ah fankiyo fagaaraha iyo taageerahaaga ballaaran intaba maxaad ugu talagashaa munaasabadda ciidda awgeed walaal horta samsam sharaf ayaad mahadsan tahay adiga mudan waxaan filayaa waa munaasabaddii ciiddii koowaadan TV la qaato waaw maasha allah waliba waxa tahay suxufiyaddii fanaanadii ugu horreysay wareysanaysa waaw samsamii caawa markaynu kulannay kabaa horaan ka soo xidhay maasha allah labiskii waan haleeli waayey maasha sidaan ahaa waa kugu soo raacay adu mar walba waad shidantay marka waxaan leeyahay dee qiimaha dagteeda ka leedahay iyo qiimaha TV-ga agteeda ka leeyahay intaba intaas aan ka maragay maasha allah heesta maxaa la yiraahdaa walaal heesta bulsha la yiraahdaa haye qisadu waxay ku dhacday abwaanka heesta haye walaalkay axmed jacayl waa inay yiraahdo da'yar haye marka qisada isaga iskale abwaanku heesta qisaduna isaga qusaysaa haye dee inaan buu la hadlay u jeclaa haye dee marka waka laxanka yareedana isaga iskale walaalkay axmed jacayl salaaban jabuuti oo adiga qudhadaadu qayb ka ahayd heesta timisteed aad baan intoodaba u salaamayaa waxaan la leeyahay ciid wanaagsan bal way kowsar iyo waliba heesteedii ay ugu talagashay taageeradeeda iyo waliba munaasabadda ciidda iyo BC24 badan
بالقبعة الشقة يقلي